رتيالك اللي قبل بدا كورة في مدة والله مخبو حق وهي لان ذي حبو أنت أذكر رتيال اللي قبل المي يري الكروناي واحد ما هستن واحد لو إذا يطلع واحد رتيال إذا حريها قحط تجد داب يدلك كينيا ومركي هرب مسافة دير يهرفات عمر جري raadinta qoryaha ayaa sanadihii dambe waxaa soo food saaray aqabada xoogan oo saameyn ku yeeshay noloshooda muruqmaalatadan oo duurku shaqo taga isla markaana xaaba ka soo gurta si ay nolosha qoysaskooda ugu maareeyaan ayaa sheegay in ay dhibaato baan ku hayaan rag sida ay hadalka u dhigeen si tashaartiga dawladda kuwaas oo ka gubaya dameeraha iyo kureetooyinka ay xaabada ku raadsadaan qaar ka mid ah kareetaleedan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay sida ay arrinkan saameyn noloshooda ugu yeelatay magacii waxa la yiraahdaa Cali Madee Daahir waxaan ka mid ah kareetoleyda ku nool xirada xagar dheere annaga saan kareetoley u nahay waxaan ku biilineyna kareetada ilmaha waxbarashadooda ayaan ku bixineynay een nolol maalmeedkayna waan ka raasan jirnay hadda waxa dhacday inaan nolol maalmeedkayna ka raasan wayno oo saaka ay nagu qabsadaan haweenkii hata ayna dhahan aw biilkii haddii qofka wuxuu ka xamaalna hadii maanta laga soo laga celiyo oo biilkiis ku soo laabta haddii aqbadu weyn baa amaanaysa marka aqbada aad u weyn baa nahaysata waxaan nahaysaa garac waxaan nahaysaa tajirdil waxaan nahaysaa kareetooyinkii oo la gubaaya marka dhibaato la soo koobi kara ma aha bismillaahir rahmaan rahiim magacay waxaa la yiraahdaa xasan aadan yarow dhibaatada noogu dhibween sadiida xara oo xagar dheer ifidhiga halley dhib haysanaga unuga xagar dheer godob ahaan noo haysta nooshaan waxaan soo feertaa waxaa la yiraahdaa neef goor casan geedka muureeg nafta baan hayta xaabad midaay koro ina waa ilaa ina foofna waay foofa wii kaan inaga dilay oo ilmahay noo dhameey ninkaan laga maqan yahay waa kaleeta kale imaha waa kaleeta xagar dheer dhan guud aniga oo ah macow daashow gabow oo ka mid ah kareetaley talo dhibaato badan baa jirta annaka oo ay kareetaley aniga hadda kula hadlay oo macow waa kareetaley ayaan nahay dhowr sano kareeta aan ka shaqeynayaa laba kareeta ayaan lahay oo ku shaqeysanay labadii kareetoon lahay waa liga gubi hadda saacadan hadda oo kareetaal lagu gubi ma ahan laakiin xagaagan xagaagiisa ahayd waa liga gubi ana dhibaato ligay oo jirdil leh hadda naftee dhibaatadii ugu dhufteen kama shaqeysan kari marmar way ugu soo kacaysaa marka walaal dhibaatadaas jirte dadka noogeynayna waa dad oo dareeska ciidamada wata Faarax Ibrahim Kulmiye oo ah gudoomiyaha guud ee kareetaleyda xirada qaxootiga xagga dheer ayaa warbaahinta la wadaagay wadarta guud ee tirada kareetooyinka ah ee laga gubay sanadkii aan ka soo gudubnay ee 2022 iyo sanadkan aan ku gudu jirnay ee 2023 waxaan nahay gudoomiyaha kareetaleyda ee xagga dheer kareetaleyda horta dhib badan baan iyo haasta sidii ku aadan ku aga warbixiyo dhib badan baan haasta muddo hal sano ka soo wareeyay 2 sano ka soo wareegtay waxaan nagala gubay 267 kareeta tiradii hadda nagala gubayna waxa weeye maadaama hadda aruurtooda aan ku jirno oo dhacdooyinka meel badan ay ka dhaceen waxaan hadda tir ahaan hayna ilaa 29 xaban hayna tiradooda sida ay sheegeen qoysaskii ku tiirsanaa lacagaha yar yar ee ay ka helaan xaabada ay duurka kale imaadaan ayaa hadda galay marxalad uu dabka kaga dami rabo waxa la yiraahdaa Maxamuud Maxamed Cismaan waxaa dhibaato na haysta kareeta xaawa ku gurneyni laba kareetana waa liiga gubay laba dameerna waa liiga dilay oo kartayga ifla waa liiga dilay haddii sagaal ruux baa qoyskayga ka koobnaa ilmaha waxbarashadeedu aan ka soo bixinay biilkoodana waa ka raadsanahay dhib weyn baa meesha sigaal soo dirtay maxaan kuraa nolosha dee walba kartadan bay ku saasay meel xubin imaanayeen haddii aad iyo aad baa loo liidan yahay loo goomoy oo maanta kartayinkii biilka lagu qaday haddii iska go'ay waa aad baa loo tabariyay loo liidan qoysaska kareetaleed ay ku tiirsan yihiin maxaa culays soo wajahay wallahi niyo dhibaato xun baa haysata dhibaato baa haysata ilaahay ka bixiya anigana ay wadan waxu qaban waxa haysana dadka qaar baa wallahi hada dabka uu ka damay oo balog uu sulax mar hayo wax loo ururin hayo oo kartay ku tiirsanay xasan deera waxa uu ka mid yahay kareetaleeda xirada xag dheer waxa uu sheegay in aanay garaneynin sababta iyo ujeedada looga dhibaateynayo shaqada adag ee ay danta iyo duruufaha nololeed ku qasbeen taas oo ay ka raasanayaan biilka iyo masruufka reerahooda dhibaato badan waan soo marnay oo dil iyo maxaa la hay lacag keena aan agoodeena ahayn ka dambe hadda waxay isu bedeshay in hantidina laga gubo nafteenina la lahay oo ilaa hadda ay dadku maqan yihiin sabab ay ku dhinteen aan ka seynin marka dhibkana haa saas waaye duur uma bixi karno ilaa saacadan UNHCR waxayna siisan wax nagu filan ma aha gaadiidkeeni dhammaan waa guban yahay dameeri hataa dad baa dameeri laga laayo risaas lagu dhufto ay dhinteen lagana gubay kareetooyinka
نيو واحد سبب أن الوجوه هذه الوجوه وسبب تاسع ليب كان وقوع ده هذه الوجوه ده اللي هاي أموال عار اللي هم جورج هذا جوجي لكن واحد سبب ما هين إلا هذا أن الوجوه درع من الوجوه حرضها عكرين أي كريتالي ذي حريها قلين وح أي سامي سي وبتكي لوجو سوكوريي لعجها يرير أي كريتوين كلاجها لا وحنا كمده سعدي عمر وهذا قان جاره وح أي كور هميسا درين كده كوا دن أرين كان وحن كمده عدد كلو سوكوري كريتوين كدرتن لوجوي حالا ده أد أي أحمد أي أحمد هاي ما نكون فكرين دبعتنا عاسين سو جاريسا هذا كمده كريتوين كده كحينا حتى قاروا مقيهين نقول الجير لوجو مهايو صوص أي تهينا ما نقارن قفكم ودعونا مثل نقفكم وحشيعنا زائد حالة حن أيه كجيران حالة القياس كرماهن حتى وح كجيرو كرتة أجان إليهن ووالد أسر جوجن إلما يريالو كرنجرة لستا إيو قريها أيك فكرين دن قريه وحيه أن ولجوب كرتوين حتى ولجوب أسحان الله مسمين دميرين دور كلاجس يداي دميرو حتى فرقكم هايان دان يرتي نسيت الله قراء قارنوا بحسن قارنوا مقيهن زائد وجران قار درس كودا أسوأ قارا مايو قارنا بس كنا نوليهين وداس دي لا أقول تلقى لا يكون نوليهين مركز لقى إما هذا ضد كريتوين كلقى جوبي كعبنا يا وحاسد وكل جرا كوا أي كم قنيهين ضد يضمريه أي قريها كودونتين وأنا ورك هذا لهينين تاس ووالد كدلعي ضد كم قن أي كم رجيسينهين سيد عبد النور اللي ده حقه هو تهجر إيره كنال هاي ويل كي أيام مكان كريتة دي اللي يجو جوبي إيش يا قدر وح أو إيش يا قدر إلمه كنال هاي سنة مرة إنه إلمه أسوأ قرط أمان هاي هي ماله وش يا قدر ماله oo isha gaday inay dhintay inay nool yahay mashay karna sagaal bari ay iga maqan yahay adan abdi abdullahi gurbaahinta shabeel xiriyaha dadab